وفتي وزيرا وكسر قد حكومة سومالي لانو هركا عيين وزيرا دا وزارة دا أريمها قده هي والوبيها وفتي كان ايا وحي مقالة دا بور مويما دان سيدي ديبلوغو بلا بلاها مشروع بيا بلارنتا ودوان حقت قالي كدي مركي عسكري كتر سنة عيدا كبليسكا سومالي لان لقود ديلي ديغان كاي كسعوتي مشروع بيا بلارنتا وكويا لقلبيت كمقالة دا بورما وفتي كان يكسعود حكومة سومالي لان ايا وحي مانتا سعودا لاي كتاقين deegaanka afraag oo ah goobta laga hirgelinayo mashruuca biyo ballaarinta waxana halkaasii wafdiga ku soo dhaweeyay dadka deegaanka munaasabad kooban oo halkaasii lagu qabtay waxa ugu horeen ba halkaasii ka hadlay duqa degmada Boorama Salaaban Xasan Xadi barasaafka gobolka Awdal waxana ka dhawaajiyeen ana ku hadlay afkii deegaanka oo halka ka soo jeeda oo aan ahay kii aad doorateen oo ku hadlay afkii golaha deegaanka berrood waxa ay wardadkii ku doortay maxaa ku dhacay waa la qarindaara ku wariyay adweyd kaliixii laakiin markii la isku yimi waxa ay hadaba runta la isku sheegade runta inuu isku sheegno ka waynu leexin kari weynay maanta waa loo dhayahay hadaynu wax badan qarqarinayna maanta waxba inagu ma qarsoomi karayaan hadaan xataa idin qarino anaga la naqari kareyn oo anaga dibiiliya luqulayno qaranka khaayinay hadaynu qaranka u sheegweyna runta maanta awaamir baa halka ka baxday awaamirtaas idinkana waa idin dan dawladdana waa u dan waxa la doonayaa marka inaan u wada dhagan nuglaano waxay dawladdu ku dhaaratay oo maanta ay wasiiradaasi nagala joogan deegaankaasi inaanu biyalaan yaa waxa la inooga doonayaa anagu waa la nagu canaatay halka shilkii ka dhacay ee gudihiina ka dhacay haddaan mas'uuliyiinta nahay canaan baa naga soo gaadhay waayo mas'uul baanu deka ahayn meesha uu waan joognay idinkuna de waa naga sii canaan badnaanaysaan intaasi kadib waxaa geestooda hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland sidoo kale wasiirka hore wasaaradda qorsheynta qaranka awala shirwaac waxayna ka dhawaajiyeen aqli aan ku dar anayga daayina way kasta soo dhaq nabadgelyada ilaaliya hadii aanan ina ku guurinayno la qarinay inamadeena waa qaba kar lahayd laakiin sa waxa weeyaan waxaan fahmi waayay ma jiro oo demoktay leenaga dhaadhiciyay ina dal horeyno oo reer Axmed horeeyo oo sawirroonka u horeeyo laakiin sawirroonkii wuxuu goor ma noo horeeyay idin waxaan garan lahayd hadaba mar hadii la ilaayay goor ma noo horeeyay idin maxaa uga joogsan laada afartan inaan ee aad ay weelaa halka in la gaarsiiyo mid baan idin sheegay rag iyo dumarba inama qabato waxa waxaas ka dhaceen ee dhibaatada inta laga yimid halka isku keenteen oo aanan u soconaa ka timid waa noloshii waa biyihi waa kuwii aanay cid naf leh dhagaxaas aanu ka maarmaynin ee la doonayay in ummaddan lagu waraabiyo marka ay inama yaryaro inaga midi ummadda dhana intaa leeg noloshooda iyo nabadgelyadooda caad qaranayso lama aqbali karo waa inaan ree hebela inaan ku waa qof qofku ummadlan danteeda ma burburin karo haddii aanay wax kale ku jirin waxaan aqoonsanahay nabadgelyo iyo aqoon iyo deganaasho iyo ilbaxnimo ayaa lagu tilmaami jiray dadka halkaa jooga in badan baa maanta bilaabiya halkaa jooga de xigmaduna waxa weeyaan in xaq bay u leeyihiin inay dadkaasi mashaariicaha dawladdu dirqiga ku soo gaaray inay helaan oo si fiican u fulaan boqolkiiba 90 dadku ka badan dambi kuma laha oo laakiin de qofka carqaladeynaya markaas ay wasiirada hore sheegeen in dadku ka midoobaan oo wax laga qabto ayaa muhiim ah sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah caaqilada deegaanka waxana uu sheegay waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cadceeda lagu ma qarin karo saab hadii lagu tilmaamay bulshada halkan degan ee waliba jifada hoos aan u sinay sidii wasiirkaygu barigi hore sheegay hadii lagu tilmaamay wax cadceeda maanta aan joogin ma cid ba qarin
lama qarinayo horumarka kabiyaha horumarka Soomaaliland dhamaanteed diyaar baan nahay asal kana sala waxaan u ahayn sala waxaan u ahayn sida la sheegayo inayna wax xumaana oo jiritaanka Soomaaliland ama saka ummadaba dadka gobolka u dhalin inay ku lehayn xasaana dareen inay ku lehayna hadaan lahayn de noqri hadaan lahayn aan doba qirina guntiye gabagabadi waxa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda arimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Axmed Kaahin waxana uu ka dhawaajiyay ayaguna waxa cabtaan bay lahay waxa cabtaan ba laadiin dadaydan biyihiina u dagaalamin oo noloshiina u dagaalamin ninaan waxa Soomaalidu taadaan ninaan ku furi doonin yaanu ku rarin ragaan dantii noogeyn haday biyihiina iyo noloshiina diidayaan miya helaysan tabtaasa ku noolaanaysaano silacaasa ku noolaanaysaano noocaas ahaanaysaan nin waliba madax buu idin soo sheegaraya nin waliba suldaaniga sheekh iyo shariif buu idin soo sheegaraya nin waliba maal qabeen buu idin soo sheeganaya idinkuna dhibaatadiinu halkaas ka muuqatan marka mashruuca waxaan dooneynaa dewarka yagaanu qabna sababteedu leeyahay abaabulkoodu leeyahay dadkii falalkan sameeyay bay ayay leeyihiin cid walba way leeyihiin waxaan doonaynaa markan yaan dadkan la isugu soo gabanine Soomaaliland waxaanu leedahay dal xisbiya siyaasi aanu leenahay dimuqraadiyad baynu leenahay ninku dawladda mucaarid buu ku noqon karaa deeyaan maantada biyaha laga burburin isugu soo wada duuba mashruuca biyo ballaaninta laga wada galbeedka magaalada Boorama ayaa waxa la filayaa inuu baahiyo badan oo ka jiray degmada Boorama uu dabooli doono wa Imran Hussein Aadan wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama